bismillahi rahmaani rahiim asalaamu calaykum walaalayaal casharkii waxaa weli noo socdaa casharadii sida loo isticmaalo operatorada PHP maanta waxaan ka hadlaynaa operatorka kordhinta ama hoos u dhiga qiimaha variable PHP marka sida halkan uga jeedo operatorada badanaa waxaan u isticmaalnaa in programkeenu maaragtay uu ku qiimeeyo waxyaalaha uu processing ku sameynayo marka hadday noqoto waxaan soo aragnay arithmetic waxaan soo aragnay assignment waxaan soo aragnay comparison marka hadda waxaan ka hadlaynaa kordhinta ama hoos u dhiga marka kordhinta ama hoos u dhig wax kale maaha waxaa loo isticmaalaa in kor ama hoos loogu dhigo qiimaha ama tirada PHP variables marka example soo socda ayaan ku arki doonaa marka waa muhiim inaad fahamtaan waxa loo isticmaalo operatoradu wax kale maaha program markaad qoraysid waxyaalo badan ayaad process garaynaysaa processkaas adiga aad samaynaysid wuxuu ku sahlayaa programka inuu qiimeeyo waxan in tiro uu kordhiyo inuu tiro u yareeyo inuu assignment ku sameeyo sababahaas weeye sababahan ugu baahannahay inaan maaragta operatorada PHP u isticmaalno halkan waxaa ku cad tableka macnihiisu wuxuu yahay wuxuu noo sheegayaa decrement iyo increment operatorska operatorada kor u dhigista iyo hoos u dhigista marka operatorada waxay ku qoran yihiin columnka koowaad oo ah masalan tiradan variable x plus plus macnaheedu wuxuu yahay kordhinta hore ee PHP variable x macnaha la kordhinaya taasoo ah ku kordhi hal PHP variable x kadibna ka jawaab kadibna jawaabta x noo soo celi that's what it means waxaad programka markaad qoraysid plus plus x waxa aad sheegaysaa proprio qeexisteed waxay noqonaysaa ku kordhi hal PHP variable x kadibna jawaabta noo soo celi sidoo kale x plus plus macnaha qeexiddu waxay noqonaysaa noo soo celi jawaabta x kadibna ku kordhi hal yani PHP variable x marka waxaa jirto iyadana sidoo kale operator loo dhaho decrement wax kale maaha waa hoos u dhiga hore PHP variable marka qeexidooda minus ka jar variable x wuxuu noqonayaa hoos u dhig hal PHP variable kadibna jawaabta x noo soo celi sidoo kale variable x ka jar isaguna wuxuu macnihiisu noqonayaa hoos u dhigid dambe PHP variable qeexidiisu waxay tahay noo soo celi jawaabta x kadibna hoos u dhig hal PHP variable x marka sida tusaalaha meeshan noogu cad waxaan ka hadlaynaa tusaalayaasha sidii caadigeedna ahayd noo isticmaali jirnay hoos waxaa ku yaal sida loo isticmaalo increment decrement operator marka sida halkan ku qoranba codekeena marka hore waxaan declare garaynaa variable x equal to 10 marka variablekaas ayaan marna waxaan samaynaynaa post increment marna waxaan samaynaynaa pre increment sida macnaheedu wuxuu yahay markan aan plus plus x leenahay tiradii x ayaan waxaan ku daraynaa 1 oo jawaabtu waxay noqonaysaa plus plus marka kale oo x pluska ana bal sida loo isticmaalo waxaan ku arkaynaa hadda programka soo socda insha allah haddii ilaah yidhaaho bal aan hore u soconno marka programkeenaan qiimeynayna insha allah waxaan sameynaynaa file cusub sida caadada noo ahayd marka fileka cusub aan sameynayna waxaan kusoo koobiyey variableladii halkan ahaa marka sikama filashu kala duwan yihiin waa inaan xoogaa ku sameeyaa nadiifin marka variable programkan waxaan ku magacaabeynaa save as waxaan leenahay increment decrement demo.php samayn karnaa sii save garaysano magacan si aan gadaal uga qaban hadhow markaan internetka fiirinayno bahalka browser ku fiirinayno control c aan dhahno save okay marka sida halkan noogu cad waxaan declare garaynay variable la dhaho x marka tiradaas ayaan mar walba modifikareynayna hadduu ilaahay yidhaaho marka aan furno maxaa la dhahaa marka hore aan fiirino inuu noo shidan yahay bahalkii uu noo shidan yahay
okay local host okay kaydka kadib aan ku save gareeyo kan increment fileka waye wuxuu leeyahay syntax error ayaa jira marka aynu fiirino line 4 aynu ka takhalusno isagoo dhan aan bilowno marka mid cusub echo is equal to plus plus variable x okay sida halkan ka muuqata waxaad u jeedaan marka aan declare garaynay numberka x waxaan yidhi wuxuu la mid yahay 10 then echo plus plus kaas oo ujeedaan tiradii yani sidii markii hore aan ku qeexnay tiradii variable x ayuu wuxuu ku kordhiyey hal sida halkan ujeedaan tirada hadda x xagga waxay noo tahay 10 markaan echo plus plus x aan nirina jawaabtu waxay noqotay 11 marka taas waa muhiim inaad fahamtaan marka tan ku xigto oon sameynayna waxay tahay sidoo kale inaan kale aynu doonayna inaan tijaabino waa kan aan isagana tijaabino x plus plus markay noqoto oo macnaha kaas definitionkiisa wuxuu ahaa definitionkiisu wax kale ma ahayn oo x plus plus ku wuxuu ahaa in aynu tijaabino marka kaas aanu tirtirno kii hore tirtir maayo xoogaa macnaha comment just commenting aadan ku sameynayna si aan maaragto aragno kan kale sida ujeedaan tiradii number waa 10 taas macnaheedu wuxuu yahay x plus plus macnaha x plus plus halkan uga jeedaan wuxuu leeyahay macnaha soo celi jawaabta x kadibna ku kordhi hal marka adigu aad u jeedid oo x plus plus la leeyahay tira ku daristu waxay imaanaysaa kadib markii adiga valuegii aad maaragtay aad meel kale u isticmaalaysa laakiin tiradii waxay joogaysaa weli 10 marka difference u dhaxeeya hadda waa fahmi kartaan u malaynaya marka la dhaho plus plus x iyo x plus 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 x variablekii aan declare garayno oo 10 ahaa ayuu hal ku kordhinayaa jawaabtii noo soo celinaya kan laakiin marka hore wuxuu soo celinayaa jawaabtii ahayd 10ka ah kadib ayuu ku kordhinayaa marka muhiimaddu waxay tahay inaan intaas fahano bal marka kan ku xiga aan tusaalaha ku xigana fiirino kana aan comment out ku sameyno kan aan dib u declare garayno echo minus minus x then kan wuxuu noqonayaa tiradii markii hore siinay x oo la mid ahayd 10 ayuu nusqaaminayaa ayuu hal ka jaraya markuu halkaa ka jira jawaabtii isaga tiradii hal laga jira ayuu noo soo celinaya marka macnaheedu taas way hadda markaan programka ran garayno ayaan arki doonaa waxa macnaheedu yahay taas marka haddaan dib ugu noqono hadday wax walba sax noqdaan waa inuu na siiyaa number 9 soo ma jeedaan marka macnaheedu wuxuu yahay variableki aad declaregiisa wuxuu ahaa number 10kii ayaan waxaan nusqaaminay hal oo minus minus variable x macnaheedu wuxuu yahay waxaad noo soo celisaa jawaabtii tiradii markii hore aan ku siinay oo laga jaray hal that's why numberka u 9 u noqday marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahamtaan waxaas oo dhan bal aynu fiirino kan ugu dambeeya oo ah kan oo x minus minus ah marka hore kan comment out aan ku sameyno then waxaan sameynaynaa echo waxaan leenahay variable x minus minus semicolon raacinayna syntax error na siinaya marka haddaan ran garayno waan save gareeyay control s ayaan garaacay mar walba haddaan tiradii ku celiyo weli tiradii waxay taagnaanaysaa 10
saad ujeedaan because waxa anaga aan leenahay waxay tahay markaan isticmaalayna x minus minus waxaan leenahay noo soo celi jawaabta x kadib macnaha nusqaami tiradii ama hoos u dhig just hal keliya ilan minus minusku just tirada wuxuu hoos u dhigaa hal keliya ama plus plusku tirada wuxuu kor u qaadaa just hal marka muhiimaddu waxay tahay inaan intaas fahmo insha allah waa khayr macnaha waxaan u malaynaya inaad fahamteen marka idinkaa macnaha bal isku daya programka inaad inta soo kobiyeystaan aad hal hal u fahamtaan important way lakin waxaan o dhan waxaan ku arki doonaa programmada aan soo qorinin haddii ilaha yidhahdo marka maxaa la dhahaa waa mahadsantihin waxaan isku arki doonaa casharka dambe haddii ilaha yidhahdo mahadsanidin